dawladda turkiga oo si caro leh uga jawaabtay talaabadii uu qaaday madaxweynaha mareykanka turkiga ayaa sabtidii ku eedeeyay mareykanka inay isku dayayaan inay dib u qoraan taariikh iyada oo si adag ugu diiday go'aanka uu madaxweynaha mareykanku ku aqoonsaday dil ay cusmaniyiintu u geysteen dad admaaniyiin ah inuu ahaa xasuuq wadooyinka istanbul ilaa hoolka dawladda turkishka ayaa u midoobay carada ka dhanka ah go'aanka uu madaxweynaha mareykanku kula saftay tarjumaadda ay armeeniyaanka iyo faransiiska jermani iyo ruusiya dalal kale oo dhowr ah ka bixiyaan dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka erayadu ma bedeli karaan ama dib uma qori karaan taariikhda waxaa sidaas yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga oo qoraal soo dhigay boggiisa twitterka daqiiqada kadib markii madaxweynaha mareykanku ku dhawaaqay go'aankaasi isagoo si wata waxau yidhi cidna kama qaadayno casharo ku saabsan taariikhdeena ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee turkigu wasaaradda arrimaha dibadda turkiga ayaa goor dambe u yeertay safiirka mareykanka david si ay ugu muujiso caradeeda iyada oo xustay in go'aanka madaxweynaha mareykanku dhaawac weyn gaarsiiyey xiriir ay adag tahay in dib loo hagaajiyo sida ay qortay wakaaladda wararka ee dowladda turkiga madaxweynaha mareykanka ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee mareykan ah ee ereyga xasuuq u adeegsada qoraal uu ka soo saaray sanad guuradii dalkaasi oo dhacday 1915 ilaa 1917 xilligaas oo ahayd markii ay burbureysay boqortooyadii cusmaaniyiintu isaga oo isku dayay inuu qaboojiyo xiisadda ayaa madaxweynaha mareykanku wuxuu telefoon kula hadlay dhiggiisa madaxweynaha turkiga erdogan ka hor go'aankiisa waxaana labada madaxweyne isku raaceen inay ku dhac kulmaan shirka nato ee bishan juun ka qabsoomaya axmed qani star tv